kulanti wanaagsan daawadayaasha qadarinta mudan meel kasta oo caalamka ka joogtaan ku soo dhawaada Ahmed TV iyo warbixin ku saabsan dagaalkii koobnaa ee maanta ka dhacay caasimadda Ethiopia Addis Ababa iyo qaabkii uu dhacay qaabkii uu fashilmay iyo cidda la dagaalantay ciidamada amaanka Ethiopia dhammaantii soo dhawaada muuqaalkana la wadaaga bulshada daawadayaal saad la socotaanba qoomiyadda amxaarada ayaa sidii u dhameeyd qoriga qaaday dagaal kula jira dowladda federaalka Ethiopia qoomiyadda amxaaradu magaalada Addis Ababa aqlabiyad ayay ku degan tahay xilliyadii ay gumaysiga ay ku haysteen ayaa halka saldhigteen haddaba koox ka mid ah jabhada amxaarada ee Fano taliya ka mid ah taliyaashooda ciidamada oo wata dhowr iyo labaatan nin ayaa magaalada gudaheeda ka soo dhex baxay habkii markaa dagaalkan uu uga fashilmay iyo qaabkii ay rabeen sidii ay ku soo dhamaatay iyo cabsida hadda xilligan Addis Ababa ka jirta ayaan idinla wadaagaynaa marka muuqaalkan sii gaadhsiiya bulshada sii fogeeya shargaraya marka dadku soo galaan waqti yar baan haystaa waxaana taaganahay meel bannaan ah oo ima suurtagelayso inaan maartay wax badan sii taagnaado waa meel soo waxankeedu badan yahay dad badanna ay socdaan marka soo dhawaada maanta galinkii dhexe xilliga geeska afrika xaafadda soomaalida ay ku badan tahay boole makaahil iyo oramadana ayaadku u degan tahay ayaa waxaa ka dhacay dhacdo argagax ku riday xukuumadda Addis Ababa gudahaana ka yaabisay maaragtay shucuubta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa waxaana loo sheegay dadka soomaaliyeed ee xaafadda degan inay sahaba yaraatee ay iska daawanayaan in wax ayna baqaa samaynin halka amxaaradu ay cararayeen sidoo kale waxay lahaayeen oramada laftoodu way iska daawanayeen laakiin waxay amxaare eriyada ka dhow maadaama hadhow iyaga ay garanayaan inay noqonayaan target ay sii baxsanayaan calaykum salaam waraxmatullah marka soo dhawaada muuqaalkana sii gaadhsiiya bulshada waa yahay maadaama waqtigu ugu yar yahay waan soo koobayaa dadka dibay ka daawanayaan haddii aad sii gaadhsiin kartaan gaadhsiiya daawadayaal si wuxuu dhaceen koox ka mid ah jabhada amxaarada ee Fano ayaa soo gashay magaalada Addis Ababa meel ka soo galeen lama garanayo kooxdaas xaafadan airport-ka ka fogeyn ayay gaadhiba istaajiyeen habkii ay u fashilmeen yacni qorshaha u fashilmay yaan idinla wadaagaynaa xaafadan soomaalidu ay ku badan tahay booli makaahil la yiraa oramaduna ay aadka u degan tahay xaafadaasay nimanku meel koonaheeda ah ayay gaadhi istaajiyeen nin kooxdan waxaa wata 24 bana loogu sheegay isaga ku ahaa caana oo taliyaasha ugu sarsareeya jabhadaasa ninkaas gaadhigii joojiyeen gaadhigii markay joojiyeen waxay rabeen gaadhiga inay afduubaan ayna qorshaha meeshay u socdaan ay ku gaadhaan ninkii gaadhiga watay ayaa ka dhigay adeegay oo yidhi gaadhigii kama degayo muddays haysteen markii dambe kadhkadh bay ka siiyeen markay ninkii ay xabadii ayaa waxaa booliisba eriyada Addis Ababa waa meel cabsi ka jirto oo sidaba meel walba ciidan baa jooga marka ciidamo ku dhowaa oo kuwa booliis federaalka ah ayaa meeshii degdeg ku yimid xabadii markay maqleen meeshii bay hore u galeen markii dadkii u tilmaameen inay halkana wax ka dhacayaan ninkii ugu horreeyay bay iyay kaga tuureen booliis federaalka ah ninkii bay la dhigeen kiig xageera way ku dhacday marka laba Soomaa mid uu dhaawacmay midna way halkaas uu ku geeriyooday dagaalkii marka halkaasay ciidankii Addis Ababa Addis Ababa joogay oo dhan ayaa 4 kooxood isaga yimid waa la hareereeyay qorshe ka fashilmay buu ahaa kulli si muuqata way dagaalameen markaas 45 daqiiqo ayaa xabad socotay markii dambe 4 bay is dhiibtay uu ku jiray ninkii taliyaha ahaa waxaana loo sheegay laba inay ka dhimatay inta kalena ay maartay cagaha wax ka dayeen marka qorshuhu saas u ahaa waxaa fashiliyay nimankan faanada xabashada gaari ay maartay xoog ku afduubayeen oo ay rabeen inay meel ku tagaan gaarigii baa diiday darawalkii kadib markii ay toogteen markaas xabadii la maqlay xabada waxaa fashiliyay marka wararka hadda ugu dambeeyay waxay sheegayaan in cabsidu aad u weyn tahay
ciidankii marka nimankii laga qabtay faanada ayaa martay ciidankii booliska federaalka aba kaxeyay waxa la nigeeyay goobaha ka timid ee magaalada dhexdeeda waxa la waxay geeyeen waa sida hadda wararka oromada sheegaya ila ay noo xaqiishiyeen oromaa marka meeshii markii geeyeen kooxo kale oo is diyaarinaya faanaha oo magaalada dhexdeeda iyo marka ciidamadii federaalku habsadeen waa sida loo sheegay warkan anagu yacni waan ma caday karo laakiin waa sida loo sheegay marka hawlgal baa socda magaalada marka faarada ku jirta intay la'eg tahay iyo qorshaha ay damacsan yihiin iyo wixii oo dhan baa ceelka isla galay marka arrintu halkaasay maraysaa dagaalkan wuu socdaa oo gobolka maxaradu ka socdaa faaradu dagaalkii bay soo ballaarinayaan caasimaday rabaan inay keenaan caasimadana waxa weeyaan waxay ku leeyihin shacbiyad aad u badan bay ku leeyihin maxaradu waxaana la rumaysan yahay in halka ciidamo inay ku hubaysan tahay xabashadu magaalada addis ababa saasaa la rumaysan yahay marka halkaasay wax marayaan wixii soo karana waa idinla socodsiinaynaa bannaanka jooga barnaamijkana sii gaarsiiya bulshada sii sheergaraya berri ayaan kulgaan insha allah studio inay tagno yaan warkan si faahfaahsan iyo falanqadiisiiba dadka u gaarsiinaynaa in badan afmeer tv waad ka maqasheen addis ababa waa meesha ugu dambaysa ee la isugu imanayo haddana waxaad aragtaan hadda maxaan ahaan lahaa cabdiyow ag marka waad aragtaan xaaladu say ku socdaan weli fari kama qodna weli la isma gaadhin dad baa wax noo soo qorqoray saadaashii afmeer tv bixisay hordhaceedii baa la arkay annagu waxaan ka hadallay waa xaqiiqa jirto maan ka hadallaa waxaa jirtay dhacdo kale oo dhacday oo buuq ka taagnayd sarkaal ka tirsan jabhada oromada oo habeenkii arbacada hayada lasoo dhaafay la dilay oo isagana xaaladiisi taagan tahay laakiin waxaa hadhayay oromadii kacsanayd ee ninkaa ka cadhaysanayd arrintanaba isku fuuqsatayba arrinta hadda ugu weyna hadda etoobiya ka taagan waa weerarkan maanta addis ababa ka dhacay marka waa idinsalaamayaa dhammaantiin muuqaalkana sii gaarsiiya bulshada intaasaa afmeer tv aan idinka haynaa xogihii ugu dambeeyey qorshihii ugu jabada faana ay maanta ka fashilmay iyo dagaalkii koobnaa ay isku dayeen waa laga xoog badiyey nimankaas sarkaalkiina waa laga qabtay laakiin ujeeddada ay lahaayeen way kolley ma afar laatan inay la qabsan karayn magaaladaas oo ciidamada faraha badan uu ku haysa ninkaas waa la garanayey oramaduna ay ilaashanayaan laakiin inay ceebeeyaan oo psychological baa psychological war baa la yidhaah dagaalka maskaxda khalkhalgelin baa la yidhaah caalamkay tusayaan marka dagaal yaryaraysi ma leh waa maxaaladuna waxay leeyihiin hadda unbay sheekadu bilaabatay ciyaartu hadda unbay bilaabatay leeyihin marka waa la idin salaamayaa dhammaantiin barnaamijka sii gaarsiiya bulshada asalaamu calaykum waraxmatullahi.